دولة الإمارات كعربتا أو كم إذا دولة الإسلام كا إجانت سيا دولة فدرة كصوماليا يا مامولة دلكا يا مامول كا بنتلان وحي داغ تلالا أو لوغو تلالا إن لغالا هورتاكا عذركا كورونا أو سامنتي سا كوسي لو جبار ما يقودا دلكا صوماليا غرسي سي وزير كوزارة عافمات كا دولة غولات كا بنتلان جامع فارح أيا دولة الإمارات كعربتا قوم هاد علي داغ تلالكا إي لغرسي مامول كا بنتلان وحاونا انتا سيسيرا عي ان مدحة دولة قولات كاس بنتلان اي دادال اوجران سيدي شعب كرير بنتلان ايو هلا هاي انترال كاني ما انتا او اي تاريخ دو تاي كوبيا لباتنكي بشي سادحات لابد كوني كوبيا لباتنكا وحانو هال كان عمي جوغنو او اها قرونكا عالمي جي مقالة بوساسو انو كلو وريغي ان شحنات اح تلالكا كهورتاقا اما حكمينتا كوبيا 19 كا oo ay noogu deeqday dawladda aan walaalahan hay ee imaraadka iyadoo soo marinaysa ururka bisha cas ee imaraadka oo hadda ay nagala joogan mas'uuliyiinta dhinacaaga fadhiya ayaan halka kula wareegayna aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in shixinadan talaalka ah ay la soo gaadho maanta waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro adduunka dhamaan ugu jiro in xanuunkan COVID-19 ka la xakameeyo laguna dadaalo in dadku ay helaan talaal si xanuunkani u yaraado talaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa hadii la haydmo kaydka talaalka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku talaasho dadka reer Puntland oo aanu qorshahay ugu yahay inaannu daah furno sabta soo socota 27 bisha hadii la haydmo ayuu qayb ka noqon doonaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dawladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland isla markaana talaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan kale u mahadcelinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeyay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Danni oo iyaguna runtii waqti badan geliyay in dadku ay helaan talaal channel walba oo munaasib ah oo ay ku helayaan ay ku helaan tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si talaalkan loo helo dawladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa talaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay meesha loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixin doono hadii la haydmo Maxmuud Aad Raadiyaha Telefishanka City Jawhar.